kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 204-aad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan todobaadkan ku eegi doono muhiimadda ilaalinta hidaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed iyo doorka muhiimka ah ee ay ka qaadan karaan dhismaha nabadda iyo horumarinta dalka. Waxaa barnaamijka idin la socodsiin doona Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika ee leh dhaqamada soo jireenka ah iyadoo Soomaaliya loo tiriyo inay yimaadeen taariikhyahanada iyo saynisyahanada ugu caansanaa adduunka. Dalka Soomaaliya waxa uu xiriir ganacsi oo dhow la lahaa imbaradooriyadihii waaweynaa ee caalamka soo maray iyadoo taariikhyahanada iyo dadka wax ka qora sooyaalka dalkeennu ay sheegaan in Soomaaliya ay leedahay taariikh facweyn islamarkaana deegaano badan oo dalka ka mid ah laga helayo raadad hore oo ah cadeymo muujinaya xiriirkaasi kumanaanka sano soo jiray ee Soomaaliya ay la lahayd adduunka intiisa kale. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa dowladda Soomaaliya waxay dhawaan dejisay qorshe qaran oo lagu horumarinayo dhaqanka iyadoo dhawaana magaalada Muqdisho lagu qabtay kulamo ay soo abaabuleen hay-adda qaramada midoobay ee UNESCO iyo xarunta akademiyada cilmiga sayniska iyo artiska ee Somasa oo la midaysan guddiga qaranka Soomaaliya u matala hay-adda UNESCO. Kulamadan oo looga arrinsanayay horumarinta dhaqanka soo jireenka ah ee dalka iyo hirgelinta qorshe qaran oo dhaqanka ah ayaa waxaa ka qayb galay ururo, machadyo iyo hay'ado qaabilsan ka shaqeynta arrimaha dhaqanka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrimahan waaweyn ee socda ayaan waxaan la xiriirnay Caroline Monte oo ah qabiir sare oo ka tirsan hay'adda qaramada midoobay ee UNESCO. Waxaan aan ugu horeen weydiinay ilaalinta dhaqanka soo jireenka ahi waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraa dhismaha nabadda iyo horumarka. Marka ma noo sharaxi kartaa sida arrinkan looga hirgelin karo Soomaaliya? Culture is really at the heart of UNESCO's efforts for peace building and sustainable development. Dhaqanku waxa uu udubdhaxaad u yahay dadaalada dhismaha nabadda iyo horumarka waara ee UNESCO. Sababtu waxay tahay dhaqanku sal waxa uu yahay sharafta iyo aqoonsiga qaran. Kor u qaadista kala duwanaanta dhaqanka waxay gacan ka geysan kartaa xoojinta xiriir dhexmara dhaqamada kala duwan iyo isfahamka. Kor u qaadista iyo ilaalinta dhaqanku waxay horseedi kartaa horumar waara iyo dakhli dhaqaale. Arrintan waxaa loo sii mari karaa shaqo abuur, gaar ahaan iyadoo shaqo loo abuurayo dhalinyarada iyo haweenka. Waxay ka shaqeyn karaan samaynta farshaxanada dhaqanka iyo noocyada kala duwan ee hal abuurka. Wuxuu sidoo kale dhaqaale abuurku ka imaan karaa booqashada xarumaha dhaqanka iyo horumarinta muusikada, masraxyada, filimada, ciyaaraha dhaqanka, farshaxanka iyo suugaanta. Dhammaan arrimahani waxay saameyn ku yeelan karaan horumarka waara iyo kor u qaadista wadahadalada u dhexeeya dhaqamada kala duwan iyo fahamka. Impact on sustainable development and on promoting intercultural dialogue and mutual understanding. Sidee marka hay'adda UNESCO ula shaqeysaa Soomaaliya si loo taageero aragtida dadweynaha ee dibadda dalka? Using a culture lens for recovery is probably as close to the human dimension as you can get in adeegsiga dhaqanka dhulka si loo gaaro soo kabasho waa arrin facweyn oo bini'aadamka aad u saameysa. Markaan eegno la shaqeynta Soomaaliya, UNESCO waxay taageeraysaa ilaalinta iyo dayactirka goobaha dhaqanka iyo hidaha qaranka, kuwaas oo qayb muhiim ah ka ah haybta Soomaaliyeed. Sidoo kale, hidahani waxa ay dadka Soomaaliyeed ku dhaataan oo laga dheehan karaa nidaam dhaqameedka maamul ee dadka Soomaaliyeed. UNESCO waxay sidoo kale ka shaqeysaa ilaalinta waxa aan ugu yeerno hidaha dhaqan ee aan la taaban karin oo dadka qaarna ay ugu yeeraan dhaqanka nool. Kuwani waa tusaalayaasha tilmaamaha dhaqan iyo aqoonsigaaga. Waxay noqon karaan aqoonsi shaqsi, mid kooxeed ama mid bulsho, laakiin waxay muhiim u yihiin horumarka waara ee Soomaaliya. UNESCO waxay si gaar ah u eegaysaa hidaha nool ee Soomaalida iyo nidaamyada cilmiga maxalliga ah iyo xiriirka kala dhexeeya isbeddelka cimilada iyo dadaalada nabad dhisidda Soomaaliya. Indigenous knowledge systems and their links with climate change as well as peace building in Somalia.
كارلين محيهين هولها مهيم كأه إيهي أدى يونسكو إيه سوماليا حلقان لجوغو إيه مستقبل كإنتبا. For now, I would say that really over the past 5.5 years, UNESCO has been working very closely, especially with the Ministry of Education, Culture and Higher Education. Dabahanti, shanti sano ee la soo dhaafay, waxay UNESCO la shaqeynaysay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo ergada joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan UNESCO. Iyo guddiga qaran ee Soomaaliya u qaabilsan UNESCO. UNESCO waxa ay la shaqeysaa dhammaan dhinacyada si loo xoojiyo wacyigelinta iyo hawlaha qareemida. Shantii sano ee la soo dhaafay, waxaan hirgelinay 4 seminar oo gaar ah oo la xiriira wacyigelinta heshiisyada dhaqanka ee UNESCO. Arrintani waxay keentay in Soomaaliya ay si guul ah ku ansixiso 2 heshiis oo muhiim ah. Sida heshiiska hiddaha UNESCO ee 1972 iyo sidoo kale heshiiska hiddaha aan la taaban karin ee UNESCO ee sanadkii 2003 kaas oo ay Soomaaliya meel maraysay sanadkii la soo dhaafay tan iyo November sanadkii hore waxaan taageereynay horumarinta siyaasadda qaran ee dhaqanka si arrintani guul looga gaaro waxaan isku keenay qubro Soomaaliyeed iyo kuwa caalami ah gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dhaqanka iyo tacliinta sare iyo macadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo fanka ma ahan siyaasadda oo kaliya ee waxaan sidoo kale ku guuleysanay jadwal si loo hirgeliyo mustaqbalka UNESCO waxay sii wadi doontaa inay taageerto waxyaabaha hortabinta u leh dawladda annagoo sii marayna wasaaradda si waafaqsan isfaham aan la saxiixanay dawladda federaalka ee Soomaaliya isfahamkaasi wuxuu ujeedkiisu yahay xoojinta wada shaqeynteena dhanka waxbarashada iyo dhaqanka waxa ugu horeeya ee aan doonayno in aan taageerno waa istaraatiijiyada dhaqanka ee qaranka taas oo dhawaan la meel marin doono istaraatiijiyadaasi waxay leedahay qorsho hirgelineed kaas oo ay nagala shaqeyn doonaan saaxiibada deeqbixiyaasha iyo dawladda si loo hirgeliyo waxaan ku taageeri doonaa annagoo adeegsanayna santuuqa hiddaha caalamiga ah horumarinta sharci sharci lagu dhowrayo hiddaha caalamiga ah iyo noocyada kala duwan ee hiddaha waxaan sidoo kale jeclaan lahayn in aan taageerno siyaasad qaran oo dhaqanka loogu talagalay. We would also like to support the development of a national policy for culture. Aad ba umaadsan tahay taasina dhageystayaal waxay ahayd Caroline Montey oo ah khabiir sare oo dhinaca dhaqanka ee hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan waxbarashada cilmi sayniska iyo dhaqanka oo barnaamijka tubta nabadda u warramaysay. Welina dhageystayaal waxaad la socotaan qaybtii 204-aad ee barnaamijka tubta nabadda waxaana goor dhow aan gudageli doonaa qaybihii kale ee barnaamijka hase yeeshee aan markan u gudubno Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax oo isaguna ah gudoomiyaha xarunta Akadeemiyada Cilmi Sayniska iyo Artiska waxaana aan ugu horeyn weydiinay Soomaaliya waxay dhawaan markii ugu horeysay u dabaaldegtay maalinta caalamiga ah ee madaxafka iyadoo halkudhiguna ahaa mustaqbalka madaxafyada dib u soo kabashada marka bal sharaxaad naga sii munaasabadan dabaaldega iyo muhiimadda dhacdadan 2020 iyo kowga waxay noo ahayd maalin weyn maalinta waxaan u dabaaldegnay xuska maalinta caalamiga ee madaxafyada adduunka baahi madaxaf baan haysay madaxafkeenni baa la furay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dalka dhacay markuu ku burburay kadib marka iyadoo baahida ay jirto ayaa marka maalinta caalamiga ee madaxafyada adduunka 18ka May yaa hay'adda UNESCO ay nagu casuuntay muhiimadda noogu jirtay waxay ahayd waxa ku dhex jirtay oo ololayntii soo celinta qalabkii laga qaatay madaxafka Soomaaliyeed baa ku dhex jirtay munaasabadda taasa marka inaga wax weyn noo ahayd arin aan nabdiga iyo maskaxda ku haynayn noo ahayd ara iyo talooyin badan baa la isdhaafsaday qodobo badan baa laga soo jeediyay codsiyaanu jeedinay waxyaabo badan maxaa yeelay maalinta waxay kaloo inagu nasiib noo ahayd heshiisyay leedahay UNESCO ilaaliya goobaha taariikhiga iyo dhaqanka iyo waxyaabaha horumarinta dhaqanka ka shaqeeya heshiisyada qaar baan hore u saxiixnay 1907 heshiiska ahaa
ee UNESCO dawladda weyn ma saxiixin isagana maalinta waa lagu soo qaatay in dawladdu soo maxay yeelay arinta madhafku ka shaqeynay iyo ka sheekeynaya in qalabka madhafta waa la qaadan oo la bilin la qaysan oo la xadin oo la soo celiyo waxa kale soo jeedin in hay'adaha sharciiga loo dhiso booliska iyo maxkamadaha ayaan ayaga ayaan soo jeedinay waxaan kale oo codsanay in manhajka waxbarashada lagu daro oo ardayda la baro qiimaha dhaqanka iyo waxan ay leeyihiin aathaarta ay leedahay in lagu daro manhajka ayaan codsanay isagana waxaan kale oo codsanay in la soo nooleeyo la xoojiyo hay'adaha xarumaha ka shaqeeya xarumanta dhaqanka academy ee kamid ah madhaxa kamid yahay oo library iyo theaterka iyo hay'adaha dhaqanka ka shaqeeya in la xoojiyo oo la horumariyo marka maxay yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee xarunta akadeemiyada cilmi sayniska iyo artiska Soomaaliyeed ay kala shaqeyso saaxiibadeeda dhinaca ilaalinta dhaqanka waxa weeyaan akadeemiyada hadda waxa la furay 2016 ayaa dib loo furay hawlihii ay qaban jirtay iyo dadkii ka shaqeyn jiray iyo aqoontii ay haysay iyo kaydkii ay haysay wixii dhan maanta ma hayso laakiin ilaahay mahadiye waxa weeyaan marka xilligi la furay iyo maanta la eego wax weyn ba iska bedelay horumar weyn ba akadeemiyadu ku jirtaa hadda marka la eego xiriirada hadda aan soo xirnay dadka aan xiriirka la leena waxa kamid ah hay'adda UNESCO xiriir baan la leena waxa dhaqanka kala shaqeynaa mashaariicda yaryar ee dawladda miisaaniyadda akadeemiyadu hadda ay ku dhisan tahay dawladda Soomaaliya bixisa dawladda miisaaniyadda siisa shaqaalaheeda waxeedo dhan iyada bixisa laakiin hay'adaha tababar xagga dhaqanka ayay bixiyaan hadda midalano kale hay'adda CISP mashaariicda aan la sameeyna waxaa kamid ah 3 barnaamij baan akadeemiyada inta la soo cusboonaysiiyay oo mashaariic oo midna sano socday ku 2 sano socday ku kale 2 wax saaso kala yaan la sameeyna midka koowaad waxaa la yiraahdaa reviving culture and peace building soo noolaynta dhaqanka iyo nabad dhisidda ayaa la sameeyna oo sanooyin socday waxa kale oo la yiraahdo barnaamij kale isna sana kale socday isna aan la sameeyno la yiraahdo culture inclusion oo dhalinyarada la gelinayo dhaqanka wax la baray artiska iyo farshaxanka iyo archive-yada iyo mapping-ka iyo waxyaabaha la sameeyay waxa kale oo hadda la wadnaa art exchange barnaamij la yiraahdo oo dhaqanka isagana oo dhalinyarada ayaga lagu sameeyay farshaxanka lagu baray iyo photography iyo waxyaabaha lagu baray iyo sheeko qorida yaa lagu barayaa hay'adda UNESCO aniga waxaan u aqaanaa halku dhag la yiraahdo UNESCO comes back UNESCO Soomaaliya way ku soo noqotay 3 barnaamij baan la sameeyay midka koowaad waxaa la yiraahdaa Somali National Consultation Meeting for Promotion Culture wada tashi sidee lagu horumarin karaa dhaqanka ah ayay qabatay tababar haddana waxay qabatay National Workshop for Celebration Kiki oo museum-yada iyadana way qabatay tiri war museum-yadiina si ay u soo noolayn lahaydeen ka qayb gala xaflada oo kaga dooda oo keena araadiina museum-kiina ku saabsan maalin dhaweyd ugu dambeysay waxay qabatay ansixin heshiiskii hadda ka hor iyo istaraatiijiyadii la sameeyay ee dhaqanka 5 sano 2020 iyo 2025 dhaqanka Soomaali sidoo ay kaalay validation heshiiska ayaa la ansixiyay aad buu u mahadsan yahay kaasina dhageystayaal waxa uu ahaa Cabdul Qadir Nuur Hussein Maax oo ah madaxa xarunta akadeemiyada culumta sayniska iyo artiska oo barnaamijka noogu warramayay markana dhageystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha isku duwidda gargaarka bini'aadnimo ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano UNOCHA ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo 1,000 oo caruur Soomaaliyeeda ay wajahayaan khatar ah inay u dhintaan nafaqo darro iyadoo sheegtay in tiro ka badan 250,000 la filayo inay soo wajahdo nafaqo darri aad u baahsan hay'addan ayaa waxa ay sheegtay in caruurtaasi ay wajihi doonaan qatartaasi haddii aan lala soo gaarin gargaarka ay u baahan yihiin wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Iswaan ayaa si weyn u soo dhaweeyay natiijadii ka soo baxday shirkii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga heshiiyay nidaamka doorashada dalka Mr. Iswaan ayaa ugu baaqay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo saaraan jadwalka doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo waqtiyeysan. Waa hagaag dhageystayaal, waxaa intaasna ugu dhamaaday qaybtii 204-aad ee barnaamijka Tubta Nabadda
oo ay maanta mar kale halkan idin kala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigu ah Fadhi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbi aragtidiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook ee ciwaankeennuna yahay tubta nabada. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada. Adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.